بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة ملك سوى دوني دعالة دكي جوكتان ومركلة إيو برنامج كيني أتكال سعوتين أيرو تي في اللامة قعب بحي جبوتي مانتا جبوتي مانتا إنت بدا وحاكو فاقنا رماها سياسة دقالها لغنك إيو تاريخ دا بلشدة رج جبوتي أما قود أحان جمهورية دا جبوتي. برنامج كينا المانتا وحاي نوغو مرتيا دكتور محمد غياد وكمي دا موادنين تر رج جبوتي دقن ودنكا إنجليز كغار أحان مقالة دا برميهام. And Muhammad wad maqlaysa Soomaa? Ah, si fiican Faisal. And mudane and soo dhaweyn ka dib and barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa and dhacdadii dhacday 19kii bisii 3aad 1976kii ama 67kii niba sidoo u yaqaan. Dhacdadaasi oo ahayd mid ajaayib ah oo runtii inta badan aan la xusin bal waxay ahayd baan doonaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Jabuuti la wadaagno. ku soo dhawo barnaamijka dhacdadaasi maxay ahayd? Faisal, waad mahadsantahay. Horta waan ku salaamayaa adiga oo dadka ku daawanayaba. Waxaan rabay horta araar yar inaan dhiibto su'aashaada ka hor. Adoo mahadsan, soo dhawo. Waxaa dhacday Airo TV waa TV madax bannaan. Ciddii araadiisa ka dhiibanaysa way u furan tahay. Markay noqoto aniga Maxamed Qiyaad waxa xagga ka baxa, dee dadku aniga mas-uul maya, anigu waxaan ku hadlayo iyo waxa aan qoro unbaan ka mas-uul ahay. Marka waxaan u daynayaa barnaamijya Abroone Suxufi Faisal inuu dee dadka ka soo horjeeda ama afkaar inay ka dhiibtaan rabaan Airo TV inuu u furo oo ugu yeedho oo ugu baaqo si uga qayb qaataan doodadooda dhiibtaan. Waana ka baxay Faisal. Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan inagu mar walba maadaama aynu nahay TV madax bannaan waxaynu diyaar u nahay in aynu soo dhaweyno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada canfareed, bulshada Oromo iyo cid kasta oo danaynaysa inay afkaartooda ama fakarkooga, siyaasadooda, dhaqankooga iyo dhaqaalahooga ay ka hadlaan. Intaa kadib dhacdadaasi 19kii bisii 3aad 1976kii mudane Qiyaad maxay ahayd? Dhacdadaas horta waxay dhacday maalin 19kiiga bisha Maars 1976kii. Waxaa dhacday afti baa dhacday. Aftidaas waxaa ka horeysay in 80kii afti Jabuuti la weydiiyey oo ahayd marka ugu horseeday Maxamuud Xarbi in Jabuuti ama ay ka baxdo ama ay ku jirto dalka Faransiiska. Waqtigaas waxaa dhacday inay badatay Faransiis baan haanayna. Waxaa soo martay in marka laysla gartay 10 sano ama 9 sano kabacdi in dib loogu soo celiyo doorashadaas. Doorashadaas waxay dhacday 19 Maars 1976kii. Doorashadu sidee u dhacday? Horta waxaa lagu qiyaasaa inay ka qayb qaateen 2,000 oo qof. Marka maalintii ilaa habeenkii saqdhex laga gaarayay, waxaa sarreysa ahayd Faransiisko ha naga baxo. Bartamihii markii la marayay habeennimadii waa la bedelay doorashadii. Waxaa markaa cod sarreeyay in uu Faransiisku uu joogo dalka. Marka sida loo weydiiyena si dadban bay ahayd, laba su'aalood su'aal baa meesha taalay. Inay ka baxaan Faransiiska oo wixii oo dhan oo mucaawanaadu ka jaro Faransiisku, ama inay la joogaan ay dalka Faransiisku sii gumayso, eedeedna waxooga sidaa ku helaan. Marka adigu doorashada marka la eego qoomiyadda u badneede u codaysay inuu Faransiisku joogo qoomiyadda 4 ahayd, qoomiyadaha kale iyo 4 carabta u codaysay inuu Faransiisku marka u joogo. Qoomiyadda Soomaalidu ay u badan yihiin marka Ciisiye, Gedabuursiye, Isaaq iyo Daaroodba waxay codeeyeen Faransiisku anaga waxaaba u sii bataan Gedabuursiga siba. Waana ka baxay Faisal. Waayahay. Marka hore waxaa tiri aftidii la qaaday ilaa iyo saqbadhkii waxay u badneyd Faransiiska ha naga baxo.
طبعا إنه حاطري عين كله رجوع دينا عكلا لو ييو هتشوجي النقطة يا مركا عين ورجي تاسي يو أرنت يا سمينا يا ورصد واحد كم مسؤول قبل قابض الدور الشباب فرانسيسكا جوميستا فرانسيسكا إسوا كعشان يا مركا نيك كم مسؤول كاي جوجي على عارف برهان كاسا مركا إسقى أو حزب جيسو أولينه فرانسيسكو هجوم مركا واحد مدا إن لورشادا بدن كي جكت مدي دنك وقوية تجارية أبوه كواسا مركا كوج عنصريه فرانسيسكو هجوم النقط إن وياي إن واحد جرتا تدوي اللي حدا كي كهر إن إماتن كي مركو يمنا يي نيكي لورجر ديجول waxaa jirtay in ibaadkiisii dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen oo ku dhamaadeen magaalada Jabuuti in dad silig lagu waray la laayay bacadka lagu waray ee dadkaasi marka ee arintaasi ka soo horjeeday yey ahaayeen ee the goal wishii sideedad 1960-kii waxa laga dhaadhiciyay dalka markaas waqtigaas waxa la waranay geeska Faransiiska ee Soomaalida waxa laga dhaadhiciyay in si fiican loo soo dhaweyn doono ay ku habiyeen gumeystaha marka uu yimiday oo qulbad jeedi sidii waxa la soo baxay booryaal ay ku qorantay mar rabna Faransiisku ha naga kaco waxaan rabnaa xorriyad hadaan rabnaa sidaas marka dadkii dad badan loo lagu laayay ka badina sanadka dambana waxa la qabtay do referendum ka 19ka Maars 1976-kii dadka badankiisa marka waxa loo nisbeeyay oo la yiri Soomaalida sida gudbuursiga ee ka shaqeyn jiray waliba boorka waqtigaasna waa laga eriyay oo dhamaantood waxa lagu bedelay canfar marka laga soo daadgureeyay Eritrea استعماركينا مركا وحو أديك سدي علي عارف مركا سياسة دا هيد إن وحي صومالي و أفشاكتور دنبا إن وزارة دا لغا ترترو شاقة دا لغا فريسيو كوي آن وراقايسي آن وراقايسينا لمسافرية مركا وحا لغا ريبي وحان عفريان عرب هين وحي كلا وحا لسوقي ميل حافظ لغو مقعابو لاسيتي بودريير حقاس لو سمييي او سيلق لوغو خري دادكي دادكي ماركا حقا لغا شانديي دومار يا عرور وها لوغو قياسا تيرادا اوغو بادان وهاي كو قياستا الا 10,000 الا مسافريه بنكا غريان لغي انت المسافرينتا لا غارين وحان ربا ان واخ كا ويديو افتيدي ماركا لا اوغادا سيده واخ ودعيين ودنكا غوديسنا اتر اسبدلا كا دعي waxyaabaha la beegsanayay ama dadka la beegsanayay sida goonida ah ayay ahaayeen adu si bal dadka Soomaaliyeedna daawanay ay u fahmaan marka adigu dadka la beegsanayay waxay ahaayeen dadkii gobolimadoonka gudbuurshaha u bartaan in la yiraaho dadkaas ama waraaqaha yeeshaan ama yeelanin waa in dalka laga saaro waa in deportation lagu sameeyo laakiin waxaan maqlay oo meelaha lala wareegayo in la yiri Ethiopia loo masaafiyay dad wax Ethiopia loo masaafiyay haba yaraatay ma jirin waxa loo masaafiyay oo quraata xadka loo yicada oo dadka lagu gaad lagu daayay banka Griyaad deedna xaggaas ay dadku ka tageen badalkooga boorame in dad badan oo magacoodi Saal Hussein waxa kamid ah dadkii la xiray saaxiibkay Maadi Ibrahim Ahmed Goob Ibrahim Ahmed Goob abi Maadi abi dadkii la xiray buu ku jiray waxa ku jiray Saal Hussein waxa ku jiray Faarax Askar niman badan baa ku jiray dadka la masaafiray way yahay in masaafurintaasi inta aanan iyada lafteeda u sii tagin in dadkii gobolnimadoonka ahaa markaasi siyaasiyiinta ugu waaweynay hoggaaminayay ka mid ahaa markaas dhalinyarta u soo kacday waxa uu horseedaha عمر عثمان رابع او رجل لفتيسي او ku jira in la xiray oo waxa lagu xiray dabo meeshan
liseega jibuuti agteeda centre de profilacie lagu magacaabo xaggaas ku xidnaayeen isagiyo rag badan oo sheekho kamid yahay sheekhona uu ku xidnaa maxay kaamil ama abdulla kaamil uu ku xidnaa rag badan baa ku xidnaa xagga rag aan ka xasuusto waxaa ku jiray ibraahim axmed gool wayahay mudane maxamed khayaad waxaad sheegtay in dadkii 10,000 oo dad ah inta meel lagu ooday silig lagu ooday bacadka lagu dilay haraad loo baabiyey dadkaasi dabadeedna dhinaca looya cadde loo soo masaafuriyey dadka marka dhinaca looya cadde iyo soomaaliya loo soo masaafurinayay iyo banka geeriyaad iyagoo tiradooda ma la hayaa dadka ay yihiinna ma la xaqiijiyey cidda goonida ay halkaa loo masaafuriyey waad mahadsantahay faysal horta tirada waxaa la yidhaahaa waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu tira yar waxay yidhaahaen waa 2,000 kuwa ugu tirada badanna waxay yidhaahin waa 10,000 marka waxaan ka soo qaadanayaa tiradan sheegayaan United Nations iyagu waxay tilmaamayaan 8,819 warbixintay ku bixiyeen 7-20 November 1976 tirada iyagu ay sheegeen waxay noqotay 8,819 qolo kalaa sheegta 6,000 in laga saaro waddanka qolo kalaa sheegta 2,000 cumuuman markaad isku geyso dhexdhexaad tiro kolley waxaan isiri kama badno ilaa 5,000 iyo xoogaa marka labada marka la isku geeyo waxay u badnaayeen baa la leeyahay caruur iyo dumar kuwa 2,000 sheegaya waxay tilmaamaan 900 dumar iyo caruur kuwa sheegaya 6,000 waxay tilmaamaan 2,000 iyo xoogaa kuwa 8,000 sheegayana waxay sheegaan 3,000 iyo 500 iyo xoogaa marka tiro rasmi ahaanna dee kolley anugu maan sii eegin laakiin tirada rasmiga ee United Nations ka soo baxday waa 8,819 waayahay waan ka imaninataa dadkaasi marka ay UN-tu sheegtay saad sheegaysid kolleer waxaan jeclaa inaad wax cadeymo ama reference u hayso UN-ta ay sheegtay dadka ama laga daba tagay waxaa tiri waxay ahaayeen kuwii ama waraaqaha haystan ama yay haysan dad wadaniyiin oo rejibuti ahayn markii arrintaasi ay dhammaatay ma laga daba tagay in dadkaasi dib loo badbaadiyo maadaama tiri banki geeriyaad oo meel oo mana ah in lagu daadiyo ma laga daba tagay taariikhiyan dadkaasi dib ma loo soo celiyo xaquuqdooda ma helen kolley raggii u dooday waqtigaas waxay ahaayeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo madaxweynaha soomaaliya waqtigaa joogay badankooga waxaa la yidhaa banka geriyaad ayay ku dhinteen 600 baa la tilmaamaa inay ku dhinteen laakiin wax rasmiya anugu aan hayo ma jirto laakiin cumuumaan waxaa la sheegaa haraad iyo gaajo inay intaa u dhinteen 600 tiro gaarayso marka laga daba tegayna dee dadkii waraaqaha haystay in warbixintooda ay ku sheegeen United Nationska waxaa ku jirtay dad waraaqa haysta oo dhalashadii Faransiiska haystay oo Soomaaliya oo gedabursiya oo loo diiday in lagu soo celiyo marka dadkaas badankooga waxay u guureen magaalada iminka loo yaqaano Buurame. Okay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku sii siqaynaa ee Jabuuti maanta aynu kusoo qaadanaynay ee dhacdadii la magacbacday 19-kii bisha 3-aad 7-kii aftidii dalka Jabuuti laga qaaday jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane su-aasha aan doonayna wax kaa weydiiyey waxa weeyaan maxsuulkii ka soo baxay dhacdadaasi iyo masaafurintaasi iyo dadka bacadka ku leeday muxuu noqday? wuxuu noqday horta 76-kii doorashadaa kabacay waxaa bilaabmatay beegsi in dadka gobolnimadoonka la beegsado marka siyaasad baa la keenay oo lagu hormarinayo qowmiyadda canfarta marka soomaalidu marka waxaad moodaa waqtigaas inay kasoo gudbeen dagaaladii sokeeye 1940-kii dhacay ee heshiiyeen waxaad moodaa markan dambe
in la isku sii diray in dhawaashoogii laga soo la isku isku soo dhawaadeen siyaasadda uu Cali Caarif dejiyay inay kala guur u keentay marka waxa dhacday in shaqooyinkii markii xataa dadkii cudurdaar haystay ee shaqada tagi waayay shaqo fariisiin baa lagu sameeyay dadkaas shaqadana waa laga ceymadiyay qaarna waa la masaafuriyay waxa dhacday marka magaca waddanka waa la bedelay waxa loo bedelay markaas waxa loo oranayay jamhuuriyadda Côte Française de Somalie waxa loo bedelay dhulkii Faransiiska Cafarta iyo Ciisa marka waxaan la yaabnaa markuu soo baxay Faransiiskii oo ku doodaya inuu isagu dhulku leeyahay ya dadkii kalena loo diidayo marka waa nasiib darro in maantana haddana la sheegto la yiraaho territoire français des affaires de Ciisa nin isticmaala inuu dhulkii sheegto dadkii kale gudbuusiga ee sokeeya LFLL ee laga dhigo wax shisheeya waa nasiib darro waa siyaasad uu ka dambeeyay isticmaalka uuna ku xukumayay waddanka waana ka baxay Faysal een way yahay gabagabadii laba su'aalood oo barnaamijkeenan ka baxsan ayaan doonaynaa wax ka weydiiyo oo isla arrintan aan dul taaganahay ah mudane qiyaad waxa tahay muwaadin ka soo jeeda dalka Djibouti een aqoonyahanna ah een waxa jira marka laga hadlayo taariikhda dhabta ah ee dalka Djibouti inta badan lama ogolo in laga doodo in la qoro ama in de la soo bandhigo waa maxaa sababta Faysal siyaasaddu horta maaha aayad Qur'aana waxaad moodaa in laga dhigtay taariikhdii Djibouti wax lama taabtaan muqaddas marka wixii eeg dood way furan tahay in qofkii fikirka la imaado in la qanciyo oo loo sheego aayaddii ileed ee uu ilaahay dadka uu ku soo dejiyey qur'aanka wuxuu yahay faman shaa'a falyu'min faman shaa'a falyakfur marka ilaahay bini aadamka abuuray baa ikhtiyaarka siiyey wuxuu siiyey inuu aamini karo iyo inuu gaaloobi karo marka taariikhda in laga dhigo maaha shay muqaddasa taariikhdu waxay leedahay waxyaalo faktiya iyo waxay leedahay waxyaalo maala awaala marka badanka siyaasadda Djibouti taariikhda Djibouti waa la qabyaaladeeyay waana la siyaasadeeyay marka la qabyaaladeeyo in la siyaasadeeyana waxaa jirta hirdin marka qofkii kale fikirkiisa waa la hirdiyayaa waxaa la leeyahay waxa uu sheegayo walow hadday asal leedahay waa lagu diidaa li'anna waxa weeyaan dadka aniga meeshayda kama soo jeedin maasaa taana waxaa keentay aqliyadan ee la yiraaho la mentalite nomad gardarro iyo garba inaad walaalka ama adeerka ama inaadeerka aad ku taageerto taana waxa ay diintu ay ogoshayna maaha waa waxay diidan tahay waxa xadiiskiiba ahaa ansur akhaaka daaliman oo madluuman marka haduu gardarayna u heli haddii laga gardarayna u heli garanay baa yaa lagu yiri rasuulkii inuu laga gardarayay iyo haduu gardarayayna de haduu gardarayayna waad ka qabani baa la yiri suu falka u sameeyin waana ka baxay Faysal een aad baad ma sadahay su'aasha ugu dambeysa aan ku soo linkaxay barnaamijku waxay tahay waxaad jira xisbiya badan oo mucaarada adigu ku dhaada aad ka tirsan tahay waxaan mucaarad ku tihiin waa xukuumad waxaa jira marka xukuumadda shacab badan oo reer Djibouti ah oo xukuumadda yacni ka soo horeeya difaacayana dalka dadkaasi sideed u aragtaanka mucaarad ahaan kolley Faysalow siraaca inta la nool yahay anugu dee Djibouti kolley waxaa ku tilmaamaa asiraac bayna alxaq walbaatil xaqi iyo baatilka marka had iyo jeer adigu wax lagaaga baahan yahay inaad u gargaarto xaq oo baadilkana aad iska diido
marka qisadii waxay xasuusisaa nebi Suleymaan iyo Fircoon. Marka Fircoon waxaad moodaa dadka inuu madaxa ka haystay, inuu addoonsanayay, inuu dadkii kala geeyey, inuu yidhi anaani nooleyni, anaani dili, Muusena inuu lahaa war anigu Ilaahay xaggiisa u noqda, xal buu uga dhigay inay xagga Ilaahay u noqdaan, inay rumeeyaan, marka inay xaqa raacaan. Waxaan dadkii waxaad arkaysaa qur-aanka inuu leeyahay nebi Muuse waxaa raacay in yar badankooga cabsibaa gelisay. Marka Jabuuti haddii aan u eego waxa weeyaan waxaa carabtuna ay tiraahaa Fircoon jasadkiisa u dhintay, laakiin waxaa soo noqda akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi iyo siduu u dhaqmay. Marka waxaana uu badankana ku soo arooray qur-aanka haddii xoog loo diraaseeyo, diraasaad lagu sameeyo xaqa iyo baadilka. Marka ninkan maanta isa sharxayo waa markii shanaad uu isa sharxayo, waxay dhaawac u tahay reer Jabuuti, muu ka caqli badan yahay, ma keligiibaa wax garanaya, dadka kale miyayna waxay garanayn. Dee waxaad moodaa inuu helay dad u hiiliya oo garab joogsado, baadilka kula dool joogsado oo kula garab joogsado. Marka waxa uu fikirka waxaanan onaguna u baahannahay runhaanna in dooda la barto oo qofka kalena lagu tixgeliyo fikirkiisa uu kaaga duwan yahay. Waana meesha qoraatay dhibaatadu ka iman. Dhibaatadu waxay ku timaadaa markaad qofka kale ogolaan weydo fikirkiisa, unbu dhib ku imaadaa. Haddii aad ogolaato, dee wax dhibaataa ma jirto, de waad la qaadani, waani walaalka. Laakiin haddaad diido, wuxuu kaa dhigayaa cadow, nololna kuma ogolo, inaad noolaatana kuma ogolo, inaad noolaanna kuma ogolo. Marka labadiiba sinna uma roonaanay. Marka waxaa wanaagsan in dooda la barto, qofka kalena la tixgeliyo, oo lagu tixgeliyo ra'yigiisa, hadduu qaldan yahayna la saxo. Waana ka baxay Faysal. Aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Jabuuti maanta ama Jabuuti Today oo aan kusoo qaadanaynay dhacdadii 19-kii bisha 3-aad 1976-kii. Martina uu maanta inoogu ahaa Dr. Maxamed Qayaad oo ka mid ah muwaadiniinta ama aqoonyahanka reer Jabuuti oo ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Dhammaan daawadayaasha waan kaga uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay fakarka iyo aaraahdooda ugu soo dhiibanayaan barnaamijka. Maxamed, waxaan ku leenahay aad baad umahadsan tahay. waad mahadsantahay Faysal, aad baan ku mahadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.